ugu horeyn waxaan taasi u dirayaa eheladii iyo ubadkii ay ka tageen dadkii xalay lagu dilay عاصمة Galmudug ee dhuusamareeb waxaan leeyahay Allah u naxariisto adinkana samir iyo iimaan Allah idin siiyo waxaan farayaa hay-adaha amniga guud ahaan gaar ahaan booliska in aad gacanta ku soo dhigtaan gacan ku dhiglayaashii sida arxanka daran inta ganacsigooda ugu tagay marxuumiintaas ku dhex dilay lama aqbali karo mana dhici karto in gacan ku dhigle mooryaan hadaf laawo ah oo inta falka noocaas oo kala geysto la yiraahdo xuduud ayuu ka talaabay ama qabiil ayuu dabada la galay sidaas darteed keena ugu horeyn magacyadooda si aan waaran ugu jarno talaabana aad uga qaadaan cid kasta oo gacan siisa ama isku dayda inay gabaad siiso mooryaantaas manaxayaasha ah sidoo kale waxaan fariin u dirayaa dadka adeegsanaya fariimaha colaadda sida ama noqon kara iska horkeen bulsho oday ha ahaado dhalinyaro ha ahaadee in aan sharciga hor keeni doono waxa sharcigu uu ka qabana ay la kulmi doonaan ugu dambeyn وحن ليهي ربنا لا تؤاخذنا بما فعل السفهاء منا إلهو هنوقبا وحا أي سمين أيام وحما قرتذا نغمتك